qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan aadaab wa sifaatu saaci walmuslix walwasiid. Dadka guddiyaasha ama xalin khilaafaad isu taaga aadaab bay leeyihin. Aadaabtaasina aad bay muhiim u tahay. Kow waxaa ka an yastashcir annaha cibaadatun yaquumu biha istijaabatan liamri illah. Qofku markuu hawshan isu taaganayo isu taagayo amar alluu qaadanaya. Amarada kale oo dhanka ilaahay baa ka horeeya, kaasuu markaa qofku u taagan yahay. فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم الى ما تلك امره وحاولوا انت الله كعصتان ترى شهاده نياتي دحدين هاجاتي وحا كميدا دا عدنمو ادابته وحا كميدا اني جيرته وحا ليداه دا عدنمو يا الهي وحا لغا دوني سدا الهي هو شيغا ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما قفك islaaxa u sameeya isaga oo ilaahay raali noqosho kaga doonaya fa sawfa nuutihi ajran kabiira ajran cadiiman ajri weyn baan siinaynaa buu ilaahay subxaana aan waxa qur-aanka kariimka ilaahay uu ku xusay islaaxa ama dadka dhexdooda marka la wanaajinayo ee qabuulku imanayo inay daacadyihin dadka dhex galayaan oo iyaga laftigoodu aanay ahayn dad isku shidaya ama isreedaya ama ficiltamaya oo islaax u baahan sayn hore u soo sheegay alladii yaxtaaju ila alislaax maa yuslix ka islaax u baahan wax ma islaaxiyo markaasaa ilaahay wuxuu uhi yuriida islaax an yuwafiq illaahu baynahuma dadka wax dhex galaya haddii ay wanaag doonayaan kuwa iskhilaafsan laftigooda ilaahay heshiisiinaya kuwa dhex galaya hadday xumaan u jeedaan kuwa murmaya murankooda sii badanaya waxaa ka mid a dadkaa wax islaaxinaya inay yihiin dad akhlaaq wanaagsan oo dulqaad leh oo xalaash iyo xaaraanta kala og oo kala garanaya wixii isku dir ah iyo wixii islaax hadallada ka dulduulaya qaar inay isku dir noqon karaan iyo la safasho qaarna islaax waanu kala garan karaa dadkaas waana yihiin dad ku sifaystan bilxilmi wasicati albaali waalsabri waalta'anni wacadami alcajala dad dulqaad lah oon degdegayn inoo hore u soo fadhiyayn oo inaga dhammeeya ahayn arrinku siduu ku dhammaanaya iyo goorbu dhammaanaya un hankoodii cilmiga sharciga waana dadku wax ka garanayaan si xaaraan aanay ugu dhicin marar badan baa iyadoo wax dadku ay islaaxinayaan diinta ay khilaafaan ilaahay ka cadhaysiiyaan ummadda dulmiyaan marka caalim dadku inay wada mawada noqon karaan laakiin qofki baabkan isaga waa wax uga baxsan yihiin diintu waxay ka tiri khabiira fii majaali nisaac waana wuxuu ka soo arkay qofku khilaafaadka xalintiisa qofka muslixa oo hagaajinaya shuruudaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah an yakuuna muxaayida inuu yahay qof dhexdhexaada oo hadduu marka horeba qofku dhan la safanya ama dhinaca lagu tuhmayo waa laga daayaa arrinkaasii fogaanaya wanaag kasta iyo sharci kasta hadduu keeno waa sii durkaya arrinkaas idan waa in la ilaaliyaa labada daraf iyay ku kalsoon yihiin oo dhexdhexaada qofkii oo dhinac loo tuhmayo go-aankiisaan la qaadan karaynin shaydaankuna sawir kaluu siinaya dadka waxaa ka mid ah an yataxara alcadl cadaalad inay jirto garsoorku siduu cadaalad ugu baahan yahay suluxa iyo isu jiididuna cadaalad bay u baahanta qur-aankaaba sheegay allah waxa uhi faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin dadka dhexdooda wanaajiyo cadaaladana ilaaliya oo waatii aynu hore u soo sheegnayo ka qawmiga ah ee awoodda badani ama maalkiiyo madaxtinimada leh markuu mid miskiina qabsado ku habsado haddii la ydhaha islaax ka galo oo warkaa weyn waxa loo daayo miskiinka wixiisa hala kala baro taa cadaalad lama yidhaahdo waa dulmi aadaabta muslixiinta ama dadka wax dhex galaya aadaabtooda ugu muhiimsan waxaa ka mid a xifdu lasraar aw asraari lmutakhaasimiin dadka murmaya sir bay leeyihiin waa in sirtooda la hayaa guddiyaasha asraartooda waa in la hayaa waxyaabaha dadka kaleeriya waxaa ka mid a dadkiibaa neefneefaya dadkii dadka u dhexeeyabaa midiba qolo ayuu in yar u neefayaa u sheegaya dabeetana wixii ay soo wadeen baa sii baxaya kadibna way kala kacaysaa waa laga sii tabaabushaystaa waxa uu leeyahay fudayl ibnu cayaad imaamka la odhan jiray weynaa almu'minu yasturu wayansax waalfaajiru yahtiku wayucayir qofka muslimka ah ee ceebtana wuu asturaa iyo sirtu hayaa dadkana dantoodu ka raacaa wuu daneeyaa qofka liitaana dadka sharaftoodu meel kaga dhacaa wuu xantaa wayucayir waxna wuu ceebeeyaa idan intaynu ka qaadan lixdaa qodob baynu ka qaadan lahayn fannigan isagaa macluumaadka ku saabsan
إلهينا وحن كبر يا أمة إنه قلوبته ذا سجديو حقنا وكوالا عليه شيطان كان وكان أحصاره.